sida badakiin aad la wada socotaan wasiirka waxbarashada somalilan ayaa waxa uu sheegay inuu xilkii ka qaaday guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka isagoo guddoomiye cusubna halkaasi u magacaabay haddaba xafiiska hanti dowlaha guud ee qaranka somalilan ayaa sheegay in mas-uulka uu magacaabay wasiir torno ee uu u magacaabay xafiiska imtixaanaadka qaranka baadhitaan uu ku socdo islamarkaana aannu la wareegi karin xilka cusub ee loo magacaabay baadhitaanka ayaa lagu sheegay waraaq dheer oo xafiiska hanti dhawraha ka soo baxday in wasaaradda baadhitaan uu ka socdo baadhitaanka udub daxaadkiisana uu u yahay baa layidhi mas-uulka cusub ee uu wasiirku magacaabay oo hadda ahaa maamulka iyo lacagta u qaabilsanaa wasaaradda waxbarashada oo magiciise laidhaaho cabdiqaadir cabdilaahi jaamac jeex waraaqda hantidhowrka ka soo baxday oo aad u dheeraydna nuxurkeeda waxaa lagu yihi sidaa darteed wasiir waxaanu kula socodsiinaynaa in ay waajib sharciya tahay in aanu agaasimaha maamulka iyo lacagtu samayn wax il wareejina inta kooxda baadhistu ka dhammaysanaysa baa lagu yidhi xogaha baadhiseed ee ku xidhan agaasimahaasi wasiir toornona waraaqu soo saaray waxa uu kaga hadlay qodobo badan oo guddoomiya daa'ud uu ku haysto sida oo kalena waxa uu sheegay in maalinta berritaa ay tahay in labada mas-uul ay xilka la kala wareegaan haddaba su-aasha meesha taal ee la isweydiinayo ayaa ah sababta wasiir toorno uu u magacaabay mas-uul marka horeba tunka ay haystaan hanti dhowrka guud ee qaranku sidaasay tahay eegi doono balhaddaa labada waraaqood waa hantidhawrka iyo wasiirke teberi hirgasha r tfsk h harg